kubadda oo ka tirsan gobolka Saraar Sacco waxaa looga dabaaldegay xuska sanad guurada 72 sanad guuradii ka soo wadeegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Soomaaliland shacab weynaha ku dhaqan degmada Oog ayaa isugu soo baxay fagaaraha qeyriyada degmada Oog waxaana halkaas kala hadlay maayirka degmada Oog xogeyaha degmada Oog odayaal uqaal waayeel wax garad iyo ururka dhalinyarada ee dhiirigelinta dhalinyarada degmada Oog maanta oo ah 18kii May bishana ay tahay 15 oo loo soo raray Ramadaanta awgeed waxaa halkan ka dabaaldegaysa degmada Oog oo ah muwaadiniin aad iyo aad ugu halbaxday inay yihiin xafladaha iyo haddii weyn maalmaha qiimaha Soomaaliland u leh aad ugu caan baxday inay ka geysato cayaaraheeda annagoo ku hawshaysan ololaha dabaaldegaynaa 18kii May sanad guuradii 72aad ayaan u dabaaldegaynaa oo loo soo rabay 15ka May waxaa maanta mahad ilaahay noo ah inaan nabadgelyo ku dabaaldegayno oo ay si fiican oo wanaagsan ayaa dabaaldegaasi uu noogu dhacay waxaan u dabaaldegaynaa xafuuroorin camal sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qoomigoosarka jamhuuriyadda Soomaaliland muddada kasoo wareegtay ayaa maanta ka dambeysa Soomaaliland marba horumar ayay ku tallaabsanaysay sidatakaasana maalinba tallaaba la soo qaaday kadamiyar ahaan anigoo fadhigaan ka hadlaya ahaan odayaasha inigu horreeyay halkan dheer bay dadka soo galeen dhiigooda soo qabeen sida wax siyaad horeeya waxaan ahay kala gadaystii wataka katili bariga ay ugu horeen lahaayeen kadhalinyarahaan maanta innaga waxa hawshan oo tale hawsha ugu weyn ururka dhalinyarada midowga degmada Oog bulshada reer Oog iyo dhammaan ciddii xafladda ka soo qayb gashay dhan waan u mahad celinayaa si gaara waxaan u mahad celinaynaa ururka midnimada Oog uu taagan sida ay ugu halkan uga sheegeen waxqabadka iyo horumarka degmada Oog halkan waxaan salaam uga diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Cabdi qorayaasha qaranka dhammaan ciidamada qarabka sida ay u taagan difaaca iyo ilaalinta xuduudaha dalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaan ba ciidanka milatariga iyo booliska waxaan u direynaa hambal iyo ayaan uga direynaa hambal ayaanu leenahay waxa weeye xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye wax badan loo soo maray wax yar lagu ilaawi maayo waxaanu halkan maanta uga faa'iideysanaynaa iyadana u direynaa baaq uga direynaa 18ka May beelaha ku diriraya bariga Soomaaliland waxaanu leenahay ka daaya dhaawaca Soomaaliland colaadda joojiya colaaddaasi waxa weeye mid aan wax laaliyo waxay faa'iidaa waa idinta raasama jirto Soomaaliland waxa weeye dhib ay ku